xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo oo maanta wareysi gaar ah telefishinka caalamiga ee badda cas ku siinayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa si weyn u taageeray hadal u dhowaan warbaahinta mariyay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid ka tarjumaya in la simo saami qaybsiga gobollada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladiisi: maanta waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga mahadnaqo badda cas TV oo aan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayo sida mar walba ay howlaha gobolka iyo qarankaba ay ugu heelan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Maayirkana waa ku taageersanahay shaqsiyan iyo ka xildhibaan ahaanba. Anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, si buuxda ayaan ugu taageersanahay hadalka uu yidhi. Horena anigu miidiyaha waan uga sheegay, laakiinse maanta alxamdulillah, haddii uu maanta maayarkii iyo ay golayaashii deegaanka ee degmooyinka bariga ee cashuurtooda sida qeyral sharciga loogu qaadanayo berbera iyo Hargeysa iyo Gebli ay maanta arintaas u soo bandhigeen oo ay u taabatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu xaq u leenahayna walaa inaan yaroo Gebile ka hadlay, walaa inaan yaroo ka hadlay berbera u joojin mayno. Oo sida gafanaha ka soo go-ay waxayagii oo ku naaxay oo dad ku dadoobay oo ku cashuur, maalin walba cashuur 10% buu qaataa, kabka ahee guudna waa nagala siman yahay oo inta aanu qaadan uu ka qaataa. Xaq miyay tahay? Dadweynahaanu weydiinaynaa su-aasha. Ta madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, nagama xigtid. Walaa haddaad berbera joogtid iyo haddaad Hargeysa joogtid toona nagama xigtid. Oo madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaalila. Waanu u cabanaynaa, beritaan u cabanaynaa, maantaan u cabanaynaa. Wuxuu ku wanaagsan yahayna waanu ku hambalyeynaynaa, wixii uu nagu khaldoona waanu ka cabanaynaa. Wuxuu isagu sameeyey madaxweynuhuna maahay, waa wax hore u sii yaallay. Kelmadda waan saxaya. Wax maanta laleeyahay Muuse Bixa sidan u jaray degmooyinkan maaha, ee waa cabasho hore u sii taallay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrimahaas aanu ka cabanayno dulmiyaabaa jiray wax ka qabo ee malihin. Haddaad reerkaaga ilobaylo ka jar, wax ay xaq u leeyihiin, xaqa waa u leeyihiin, laakiin waxaana xaq u lahayn baanu leenahay oo ka cabanayna oo berberi weliba khaasatan qaadato. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo hadalkiisa sii wataa ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha Soomaaliland, wuxuuna sheegay inay hadalladaasi ahaayeen kuwo ay ka muuqato cadiifada laguna kala qaybinayo gobollada dalka. Wuxuuna yidhi: inamada berbera ka hadlay, waxaan u sheegayaa adeer xoolaha Ceergaabo laga qaado, xoolaha Burco laga qaado, xoolaha lacagtooda ayuu 10% ku leeyahay, oo aanu meel allaalay iyo meel u soo maray aana jirin. Xoolahaygii ayuu berbera ku cashuura oo ku qaataa 10%. Inankii hadlay ee sida indhala-aanta qabyaaladda qaawana u hadlay, waxaan u malaynayaa markuu sida gafanaha ka soo go-ay xoolahayagii iyo cashuurtayadii ayuu u jawaabayey oo lahaa maayarku aqoon ma laha. Malaha marka uu qofku ka hadlo dantiisa iyo wixii dastuurku dhigayo, hadduu qofku cawdo oo cabashadiisa muujiyo oo waxa aanu garta u lahayn ee gardarada ku ah ka hadlo, ma waxa la odhanaya aqoontiisa? Sidana waxaan arkayay isaguna xildhibaan golaha wakiilada ah sheeganayay oo ka hadlayay oo lahaa ninkan waa aqoon ma laha, aqoon tiisaas liidata maayarka u jawaabayay. Waxaan leeyahay horta maayar Muraad, inamada berbera ka hadlayay iyo kuwa Gebeli ka hadlayaba intaba wuu kaga tacbadnaa soo saarista madaxweynaha. Oo waynu ka warhaynay raggii walaanaan anigu kulmiye ahayn oo aan wadanaha, haddana waxaa ii muuqatay sidii uu ugu halgamayay inaanay ugu halgamin nimankaas. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, hadduu wadan yahay iyo hadduu kulmiye yahay, hadduu mid walba yahay, waa uu madaxweyne. Maanta waanu soo dhaweynaynaa, waa madaxweyne cusub. Cabashadii jirtay ee hore u sii jirtay ee kuwii ka horeeyey sameeyeen ayaa looga cabanayaa. Isagay tahay inay iyo dowladda dhexe inay ka jawaabto. Umay oolin nimankan xildhibaanada ah sida reeraysan ugu jawaabaya. Waxaanu leenahay war dalkuna sidaa ku dhaqmi maayo, madaxweynahana dadka ha ka horkeenina,
oo qabyaalad aanteena oo aynaan waxba ugu taray adeerha ugu jawaabina Siid Muuse Faarax Siid Qurbaawi Badacas TV Ceeri Gaado.